assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu kulanti wacan oo wanaagsan ku soo dhawaada mar kale iyo barbaarsama janal oo had iyo jeer aan idinka soo gudbiyo muuqaalada ku saabsan ama mawduucyada ku saabsan tarbiyadda iyo barbaarinta wanaagsan ee carruurta dhiirigelinta waalidiinta iyo waliba qisooyinka iyo dhacdooyinka ku saabsan dhinaca carruurta haddii aada nagu cusub tahay oo muuqaalkan iyoha kii kuugu horreeyey waxaan ku leeyahay kusoo dhawow oo ka soo mid noqo bahda barbaarsame cannel haddii aad hore noola joogtana aad baad ugu maadsan tahay haddii u u muuqaalkani ku cajabiyey laygta ha ka ilaawin si sheer garee si u gaadho waalidiinta soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan markan iyo muuqaalkan waxaan doonayaa inaan idinkula wadaago saddex qodob maadaamo baryahan aynu aad u arkayno qaybaha social miidiaha hooyooyin badan oo e, <coughs> ma garanaysaa carruurtii wa laga qaaday murugeysan ooyeya iyo arrimahaasi carruur qaadashada oo aynu mar walba aragno iyadoo soo noq noqonaysa dhinaca waalidiinta ma odrhan karno waalidiinta soomaaliyeed waa waalidiinta keliya ee laga qaado carruuraha waayo dunida halku doona baha ka soo jeeda qofkuye qofkii lagu helo ama marmarsiyaha ama magaranaysa qodobada ay u dhigteen wadanka hadba aad ku nooshahay sharci ahaan ay qofka qodobadaasi ay qabtaan waxaweeyaan caruurtii waalaga qaadaya ciduu doonaba ha ahaade qof wadankaas u dhashay ha ahaado jarmal ha ahaado swidish ha ahaado norweji ha ahaado wuxuu doona ha ahaadosidaas darteed waxa aan doonayay in aan saddex qodob oo dhiirigelin ah oo baraarujin ah aan idinla wadaago saddexdaa qodob oo aan u arkayo inta badan kiisaska aynu arkayno kuwa u sabab ah inaa caruurta laga qaatay saddexdaa qodob ilaahay baa qof walba og sidii caruurta looga qaatay iyo wuxuu sameeyey laakiin saddexdan qodob o ay ka qayb qaadan karaan saddexdaa qodob haddii aad ka taxadirto sadde maxay haydey ilaahayna uu ku badbaadiyo dee waad badbaadaysaan adigii carruurtaada in sha allah laakiin soomaalidu waxay kuba ku mahmahdaa ilaahay wuxuu ihi aanku bayriye meel bayrhsan aanku bariya eh meel baydhsan seexo sidaa darteed si aan marmarsiyo lagugu helin waya inaad adigu taxadirto aad b u badan yihiin qodobada carruurta lagu qaato laakiin saddex qodob oo muhiim ah oo magaranaysa dhiirigelin ah ayaan maxay haydey kula wadaagayaa ta ugu horreysa haddii aad tahay hooyo ku nool qurbaha islamarkaana carruur korsanaysa waxa aan kugula dardaarmaya in aad naftaada dar yeesho ta ugu badan oo maxay haydey sababto in hooyooyinka qurbaha ku nool carruurta laga qaato ama inta aynu social mediaha ka aragnay kiisaskooda u badan yihiin waxaa ka mid ah hooyadii oo markii hawshi ku badatay oo culayska ku batay oo ninkii ay kala tegeen ma garanaysaa nafteedii daryeel la'aan ay ku dhacday xamili weyday xaaladda ay ku jirto kadibna loo arkay qof aan caafimaad qabin ama uu diberasion ku dhacay kadibna ay la yidhi maadaama diberasion ku haya ama aad maxay ahaydey maskixiyan wer wer kugu furan yahay carruurtii ma hayn karay sida woa lagaa qaadaya haddaba ta koowaad ee aan kugula dardaarmaya waxa weeyaan in aad naftaada dar yeesho oo wax walba aad naftaada ka horreysiiso haddii aad naftaada daryeesho reerkii oo dhan baad daryeeshay haddii aad naftaada daryeesho caruurtii oo dhan baad badbaadisay adiguna waad isbadbaadisay sidee u daryeelaysaa siyaabaha nafta loo daryeelaya aad bay u badanyihiin laakiin inaga dhaqankeenii waxaa aad inoogu badnaa qofkii iska xanuunsanaya inaanu dhakhtar tegin oo u idhaahdo wallaahi walaal baryahaaba waa lay hayaayo hurdo fiican ma seexdo baryahaaba logahaas a xanuunaya yani wii soo jita meilaa qofka xanuunka soo rito dhaqanumaynu lahayn inaynu tagno dhaaatiirta taasoo aan odhan karo waxaa sababayay dhaqaalaha iyo magaranaysaduruufaha aynu ku noolan haddaba maadaama iminka aad ku nooshahay wadamadan qurbaha waayo dadkaan lahadlaya waxaweeyaan hoyooyinka qurbaha ku nool o caruurta laga qaadan karo ama laga qaatay sidaasoo ay tahay kama warwareysid dhaqhtarka dhaqaalaha aada ku tagto laakiin waxaad u baahan tahay inaad haddii madax yara ku xanuuna ishaas haduu saxar kaaga duulo inaad si deg dega dhaktar u tagto si aana wadaad sugto hadana ishii nabarki kusii fido kusii fido an waa tusaal unfartaa haday wax yari kaa jaraan oo magaranaysa aad islamarkiiba dhakhtarka tegi weydo oo farti kugusii yara fidado meelaha ku maraysa aad tagto xanuunki oo lagu dhaahdo waa lagu jaraya markaa intaanu kugu fidin cimiladeennii ma aha oo cimilooyinku saafi ma aha xanuun kasta waxyaaba aan inaga xanuun inagu samayn jirinba halkan xanuun ku sameynaya dadkii waayo boluthankeedi hawadeedii ma aha nadiif oo waa dalal warshadley ah oo magaranaysaa uu ku furan yahay qiica ama qiiqa kasoo kacaya warshadaha uu hawadii oo dhan khalkhalgeliyey marka waxyaabo badaan oon inaga hawadeenni saafiga ahayd xanuun inagu keeni jirin baa halkan xanuun laga qaadaa sidaasoo ay tahay waxa aan kugula dardaarmaya haddii aad hooyo tahay waa inaad caafimaadkaaga dar yeesho oo aad sida ugu dhaqsaha badan dhakhtar u tagto ta kaley noqotay inaad vitamiinno cunto qof kasta oo soomaali ah oo dhakhtar taga waxaa lagu odhanayaa biyaa kaa maqan waxaa lagu odhanayaa vitamin d baa kaa maqan waxaa lagu odrhanayaa magnasiam baa kaa maqan waxaa la odhanayaa vitamin be baa kaa maqan waxaasoo dhanna dee iyadio la iibinaya waad kasoo iibsan kartaa farmishiyaha ama dukaamada lagu gado vitamiinada sida kalena guriga dhexdiisiiba dee aad ku isticmaali kartaa si kasta oo naftaada aad isleedahay daryeel baad siinkaraysa waa inaad dar yeesho daryeelku ma ahaa inaynu korkan wax ka marsanno waxba ma taraysa taasi gabarh walbay garanaysaa sida loo dhaashto laakiin hoostii gudihii ayaynu ka ildarannahay maxay ahayde waa xiiqaynaa waaumagaranaysaa way wax badan dulqaad malihin oo dulqaadka vitamiinada ka qeyb qaadanaya in aana dulqaad yeelanin waxaa ka qayb qaadanaya awooddaadiyo yar oo isdhintay oo aad shan carruura haysato oo haddana problem faamily kugu furmay dee ma qaadi karaysid laakiin waxaa laga yaabaa haddii markii hore iroontaada iyo ma garanaysaa biyahaaga iyo wuxuuba ay ay taam kuu ahaayeen in aad in uun magaranaysaa xamili lahayd xaaladda kugu furantay oo siday markan kuu taabanayso aanay kuu taabateen waayo awood baad dee waad axagga hoosead ka caafimaad qabtaa laakiin qofkmarkii hore buu baanaa farsaa loogu gujiyo oo xaaladay ku furantay qac marka wataa maskaxdii iyo neerfihii iyo meel walba qaraxday ta koowaad waa taas <muchos> nafta dushoo keliya ha ka ilaalinin xanuun yar in yar ha dulqaadanin halkuu doonaba ha ahaado sida ugu dhaqsaha badan dhaqtarka utag evitamiinada isla ogoow ka fikir naftaada maxaa diiqad kugu fura maxaa buuq ku geliya fikir waa inaad deetana xalu hesho waaas maaa maxaa ku hela waa naad maaa kaasi a isweydiiso hadaad laba maalmood sifiican useexan weydo xagey ka timi hurta la-aantani hadii lugu uakaymiloga xanuunkani waa inaad isweydiiso maaha inaad tiraa logahay xanuun iska calaacasho oad halkii kasii wadato shaqadii hawlmaalmeedki taas waa taa talabaad ee aad kaga badbaadi karto waxa weeyaan ilaahay baa waxbadbaadiya laakiin digtoonnidu lagama maarmo inaad barato sida cadhada loo kantaroolo waxyaabaha kamid a waalidiinta ugu badan soomaalida caruurta lagaga qaato waa gacan qaadka cadrhadii ma kantarooli karaan waayo laynama soo barin waxaa layna baray qof kasta oo khalad yar lagu sameeyaa inu gacantiisa ku aarguto soomaalidu mahma khaldanbay u samaysata waxay idhaahdeen nimaan shantaadaasi kaa celin sharci kaama celiya laakin waabeen nim aan harci kaa celinin shantaadanaaxba ku tarimayso dunideynu joogna ma aha dunidiianta gacmood e, teniiba halad bayku ahayd laakin tanna waabay kasii daran tahayba adigunbaa dib noloshaadii god ugu riday haddaad gacan qaaddo ciddaa doontaba u qaada ma ilmahaaga ama qof ayslayseen ama ciddu doonaba ha noqdeen sidaasoo ay tahay markaa waxa aan aada ku gula dardaarmayaa in aad carhada sida loo kontaroolo barato oo vidioganada daawaneysid eh, videoyo hore oo aan kaantar kasoo sameeyey baa jira cahadsida looalkuwo kalenaan kasoo sameyn doonaa insha allah documentarka kusoo qortaan oo xiiseyneysaan sa eh, baro sida cacarhadaada loo kontaroolo intaaad gacantaada ilaalin karto

waxaad u arkaysaan wax ciyaar-ciyaara marka ilaahayn baa qofka wa ma garanaysaa dee qadarka ku dhacay ka ka dulqaadi kara laakiin diyaargarowgu waa muhiim intaanay kugu dhicin intii ay ku dhacday way ku dhacday intaaanay ku dhicin gacanqaadka ha iska ilaaliyaan oo ma garanaysaa ha iska ilaaliyaan hanjabaadda haddaanan kow kaaga siin ha iska ilaaliyaan waayo halka lama yaqaano waxa qofku haduu idhaahdo haddaanan kow kaaga siin waxay ka dhigantaa inuu kow kaga siinaya qofkii marka ilmahaaga haduu ihaahdo hoy waxa u tihi markaad soo noqota koubaan kaaga siinaya halaas kiiskaasiu ku soo galay markaa baro cadrhada sida loo kantaroolo carhadaada kantarool gacantaada ka xakamee intaad xakamayn karto waama dhinid haddii aad dhiman tahay dee waa si kale oo maskixiyan wax kuugu jiran waa inaad dahtar aado laakiin haddaad isku haysato inaad qof caadiyata waa inaad qofka caadiga ahay gacantiisa uu xakameyn karaa cadrhada se loo kontarolo uu baran karaa wax walba waa la bartaa waa inaad barato waa lay soo dili jiraana waan dilayaa kagama baxayso dunida hadhow oohin baa kuu dambeynayso iminkaba waan idiin sheegay ta saddexaad ee ma garanaysaa aad iyo aad iyo aada muhiimka u ahayna waxa weeyaan in aad barato luuqadda waddankaad joogto haddii luuqadda waddankaad joogto aada barato waxaad ahrii karaysaa waxaa xaq lagugu leeyahay iyo waxa aan xaq lagugu lahayn waxaa jira dad badan oo waxyaabo yaryar oo aad u yar yar oon xaq loogu lahayn sheegaya in caruurta looga qaatay ma ogi inay jirto run ka tahay iyo in kale laakiin haddii ay jirto waxa ku gabtay inaanad luuqada aqoonin haddii aad luuqadda wadanka aada ku nooshahay barato waad garamaysaa lagugumana soo degdegayo qof luuqad yaqaana laguma soo degdegayo inta badan waayo waa la ogyahay oo magaranaysaa iyadoo wax rasmi ah oo sharcigii uu jebiyey ah qofku luuqadu ha yaqaana siduu doono ha yaqaana taas waa loo imanaya waa qasad laakiin waxyaabo yar yar oo meelahan social mediahan ka maqlayo lagugulama soo dhacaya haddii luuqaddaaad barato luuqadda haddaad barato ilmahaagi adiga isfahmaya sharcigaasi waxaasu dhigayaabaad leedahay sidaad iga qaadi kartaa hablaha qaar oo sheegaya in iyadoon ballan loo qaba nin gurigoodii layska soo galay xaq looguma laha in lasoo galo haddai luuqada taqaano waxay odhan kari lahayd ituswarqadi lagugusoo ogolaaday gurigyga inaadusoo asou qoinuu dib u istaagoalnwabay famysaa sharcigiibay lasocotay oo wadankii la qabsatay marka saddexdaa arimood ee ugu muhiimsanan idiin sheegayaa waxa weeyaan inaad luuqada wadankaad joogto barato luuqada haddii aad garanaysana aad sharciyada akhrisato hadii maara iyo inaad naftaada daryeesho oo ah ta ugu muhiimbraionbaa dumarkii kuwada dhacay vitaminlaaanta ku eenysainta ugu badan kama qayb qaadanaya broblem kugu dhacay in aad waalato ama maskaxdu si ku noqoto ama qalbada ku jabto laakin waxaa ka qayb qaadanaya daryeella-aanta markii hore naftaada marka waxaa la odrhanayaa ma garanaysaa maskaxdii maadaamaonad adigu daryeel haysanin oo naftaadiiba aa daryeeli weyday ilmahanna ma daryeeli karaysid waana xaqiiq oo taas waa dhab dee adigii baaba isku dhex yaacsan oo buka oo ma garanaysaa n jir ahaan a uma bugtid ba haddaad doontid laakiin waxaad u bugtaa xaggii hoose vitamiin ma haysatid waa daalan tahay hurdo fiican maseexatid qofkii aan hurdo fiican seexanhaynna caadii halkan bay soo taagantahay magaranaysaa ma dulqaadan karayo marka siduu caruur u haynayaabaalaswinvidogii ugu dambeeyaye gabahii ima anuarkanwaalagu lahaa markaad adigu naftaada soo daryeesho ee social mdaha dheyaal maraad adgu naftaada soo daryeesho soo fiicnaato ayaa laguu soo celinaya caruurta baa lagu lahaa markaa naftiina daryeela intaana maaragtay lagu ohannin meel xun aanay kula gaadhin hays eeganina o hays dhiganina naftaada inaad daryeesho saaimnkusoo sheeg waat ugu muhiimsan o maaha inaad dusha ka dhaashato inaad dhar fiican xidato waxaas macnomasamy waanaad awood kugu filan haysato jirkaagii iyo naftaada w n awood ku filan haysato ku shaqeyn karto dee ilan qur baad shan caruuro ku dhashay waa inaad fikirtoo tiraahdo sideenu xamili karaa maxaan u baahanahay gaadi ma garanaysaa de boolashii qaar furfuran yihiin oo shidaalkiina ku yaryahay madmal inta dad badan o e rar badan lasaara inu meel fiican gaasiin karo amayanafnaendkaa tgaarjnin vidogan aadden anfici doono sii sheer gareeya si u gaaho hoyooyinka soomaaliyeed meel kasto ay joogaan tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa lyke badan sbskribe iyo sheertaha ilaawina السلام عليكم ورحمه الله وبركاته